dalkeena maanta waxaa baabi'iyay dad aan dhaqaatiir ahayn waxaa baabi'iyay dad aan aqoon u lahayn waxay ka shaqeynayaan waxaa baabi'iyay daawo aan sax ahayn oo sidii la rabo dalka inta loo soo geliya loo soo geliya dadka lagu sumeynayo lagu baabi'inayo gobolka banaadir sidaad ogtihiin waayihii lasoo dhaafay wuxuu ka shaqeynayay mukhaadaraadka iyo daroogada inuu la dagaalamo wuxuu ka shaqeynayaa oo hadda soo socota isbitaalada inuu kontaroolo iyo farmasiyaasha daawooyinka yaalla isbitaalada dhaqaatiirta ka shaqeeya dadka gadaaya ama farmasiyaasha loo dhiibayo ama daawooyinka gadaayana waa ku soo soconaa hadduu ilaahay yidhaahdo mar kalena waxaan leeyahay ha ka digtoonaadeen isbitaalada iyo farmashiyaasha iyo meel kasta oo dadku caafimaad ay u tagaan ama wax caafimaad ku saabsan ka shaqeeya waxa ay dadka siinayaan adeega ay dadka siinayaan inay noqdaan adeeg sax hadday tahay dadka shaqeynaya iyo hadday yihiin daawada maaragta dadkaas laga gadaayo dadku ay isticmaalaya intaba waxaa la rabaa in laga digtoonaado annaga maamulka gobolka banaadir haddaan nahay maalinba tilaabaan qaadayna hal maalin lama qaadi karo waa aragteen maantay magaalada muqdisho bajaajtii ka shaqay jirtay oo aadka saxmada iyo dhibka iyo culayska u leheed waxaan u malaynaa shalay iyo maanta jidadka markaa isticmaalaydeen waa aragteen sida maaragtay ay jidadku yihiin ayagana waxay u tahay faa'iido magaaladana faa'iiday u tahay dowladda soomaaliyeedna faa'iiday u tahay intaas awal waa isku dhibanaaya laakiin hadda maantay ayagana haddii la waraysto faa'iidadii aan u sheegaynay oo shala markaan shaqadaas qabanaynay aan u sheegaynay haddeeray maanta hayaan waa isku dhibanaayeen dadkay dhibaayeen ayagaa dhibanaa amnigay dhib ku ahaayeen laakiin hadda maanta waxaas waa laga soo gudbay tallaabooyinkaas kala duwanaa marka sidaas loo qaadi doonaa oo dowladda soomaaliyeed gaar ahaan gobolka banaadir uu maalinba mid qaadi doonaa wax shacabka dhib ku ahna kuma jiraan maxaa yeelay annaga shacabka gobolkan banaadir jooga ayaa naloo magacaabay inaan naftooda iyo maalkooda aan ilaalinno iyo magaaladooda intaba waxaas marka la qaadayo tallaabooyina ayadoo laga tashan lama qaado maxaa faa'iidaho dadka ugu jira maxaa dhibaho ugu jira marka macnaheedu waxay tahay wax dhib dadka ugu jiraba maba inla soo aadaynaba wax aan wadna haddaad aragtiin waa wax dadka faa'iida ugu jirto.